الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولا سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته دمان أخيار تشرفت له آتك وقروح دبضان إعاوة صوعة مرتين مدشان آتك وبخران ee loogu dabaal degayo laba jir markay laba jirsatay Google Dig Media haqiiqatan waa farxad iyo munaasabad kulansatay dhacdooyin tiro badan marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha Google Dig walaashay iqra waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantahay waxay tusaale wanaagsan u tahay dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed rag iyo dumar goonina iskuma sii karaan gabdhaha maxaa loo yaqaan qofka duuya qof hormuud ah oo hor socda cid walba ayuu xuyaa tusaale marka cid walba oo ajanda leh oo hadaf leh oo qiyam leh ayaa ku daysa karta iqra sida wanaagsan ay u shaqeysay xilliga adag oo adag tahay qof dhalinyaro oo Soomaali ah khaasatan waliba dumar ah in shaqo intaan leeg baaxad aan leeg quruxdan badan ay qabato waxaan rabaa inaan ku soo koobo kelmado yar oo kooban maadaama aan ka mid ahay macaamiisha sababtan isku baranay shaqooyinka ay noo qabteen Google Dig Media iyo xiriirka hadda naga dhexeeyo. Xaqiiqatan saad magac ka maqasheen Mucallaf Group waa kambani cusub aan weli la shaacin oo under process ah. Kambaniga noocan oo kale waxaa baran kara kaliya dadka markaas oo si hordhac ula macaamilo ama uu ka sameysto logooyin ama uu ka sameysto dokumentiyo sharciyo ama si khaasatan ugu adeegto. Calaf Group hadii aan jilciyo dadka qaar eriga calaf wax laga yaabaa sheekadii gurdoonka iyo calaf doon iyo wax saas ku soo dhacay ma aha calaf waa horta waa wax kasto calaf oo marisa qaw qof kale qoray bimaacna marka qaybti xoolaan joogna marka calaf group waa company soo saari doona insha Allah ama warshad soo saari doonto raashinka xoolaha cunaan marka sheega marka xoolaha cunaan maadaama eriga commonka ee Soomaali isla taqaan u yahay calaf magacaas ayaan qaadanay oo Soomaaliga ah ee dadka yaqaan xoolaha dhaqdan ay aad ka isticmaalaan ama xoolo dhaqatada marka magacaas markii aan qaadanay waxa kaliya aan ka fikirna waxa ahayd kambanigaani loogadiisi iyo dokumentiyadiisi iyo wixii la diyaarinayay loogadii oo kale aad ayaan walwal uga qabnay inaan helno loogada qulubteena ku sawiran oo aan rabno kambanigaani inay astaanta u noqoto oo umada Soomaaliyeed nagu bartaan iyo inta caalamkaba marka loogadaas marka cid kasta lagu ma aamini karin qof kasto wax rabo inuu kambani dhisana uu dareemi kara culayska ay leedahay marka aad kambani dhisaysid inaad astaantiisa ay noqoto astaan aad u qurux badan cajiib ah qof kasto riyooyinka uu leeyahay alxamdulillaah anoo aad u walwalsan oo ka baqanayo waxaan qalbiga ku hayna inaan practical u arki weyno ayaa maalin waxa dhacday nin hadda kor hore ula macaamilo saaxiibannahay iqra inuu ii sheegay kambanigan ee gabadhan walaashay marka waxaan qaatay baad in hadduu wuxuu wax sameeyay gabar ay tahay gabdhuuna aad ugu fiican yihiin farshaxanka inaan ku qasaarin haddaan gabadhaas shaqada u dirsano in shaqada sida qurux badan ugu qabaneyso anakoona waliba arag waxay qabatayba alxamdulillaah sidii aan ka filanaynay si ka wanaagsan ay noqotay in aragtaan looga aad qurux badan arki doontaan insha Allah kambani markan hawada soo gelino ama Facebook page-kiisa Calaf Group ama Calaf Production maxaa loo yaqaanaa Calaf Production Factory qofki ku qoro arki kara marka alxamdulillaah loogadii markaan arkay waxyaali cajiibkan kala kulmo waxa kamid ah loogadan maadaama loogadan rabay ee looga aad u qurux badan dhowr jeer ayaan ku celcelinay shaqadii markasta waxaan noo soo dirtaa sample waa fiirinaa rag shirkadan wada leen waa ka fikirnaa waa ka doodnaa waxba nala qurmanaado marka laan ku celinaa bil xaqiiqa in ka badan 7 jeer aan ku celinay wax caajis ah ama wax maxaa loo yaqaano wahsina ama wax dibsasha oo aan ka dareenay malahan markasta si wanaagsan la furnaan leh ayay noogu shaqeynaysay ilaa markii ugu dambeysay aan helnay loogadii aan rabnay alxamdulillaah aad baan ugu bogaadinayaa walaashay iqra sida wanaagsan isxilqaanka leh marka intaas uga tago waxaan rabaa kelmadda ugu dambeysay baraarujin oo kaman ah xaqiiqatan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed rag iyo dumarba bariyahan dambe waxa xaalad quus ayaa jirtay in qofka Soomaaliga dhalinyarada ah wadanka wax ku bartay wadanka waxa ka bixin inuu wax badan qaban karin hal abuur noqon karin haduu abuurana uu ka shaqeysi karin riyooyinkaas waxaan u maleynayaa inay soo dhamaadeen iqrana koow ka tahay in fikirkaas uu meesha ka baxay qofkaas oo wadankiisa ka tahriibin shishaaye marti u noqonin
inuu soo wadankiisa wax ku bartay jooga ka dhex shaqeysan karo waxa uu ku taamaayo laabta uu ku hayaan oo practical u fuli karo bulshadiisa u faa'iideey karo waxaan u maleeynaa tusaale wanaagsan ay qaraayaan oo ah marka waxaan leeyahay dhamaantii aan ku dayano aanay dhiri gelinno company gaani shaqooyinka aan u dirsano wax culus ma ahan qasabna ma hayna adigu shaqo lagu qabto laakiin dadka saxaabtada oo amloogooyinka rabo ama barnaamijyada in loo duubo rabo ama wax kasto oo kampanigan uu qabto adeega daneenaayo inaad ku soo xirto adiga wax qarash oo kaaga baxayo malahan ayakuna waxay u noqonaysaa dhiirigelin marka waxaan leeyahay akhyaarta sharafta leh ee caawa soo ajiibtay intooda badan macaamiil iyo asxaab iyo la family waxaan rajaynayaa shaqada walaasheen ama kampanigan guud ahaanba in la dhiirigeliyo shaqooyinka lagu soo xiro dadka la baro waxay u tahay ayadana dhiirigelin anakana waxay naga dhimeeydo aan ahayn inaan walaaltinimo isjecel qaadnimo yaan ma jiraan waxaan leeyahay Google Dig Media jir oo sanado badan jir hadii laba jirsatay oo reer dhixiliyada ugu adka waa kasoo gudubtay hadii wixii ka dambay waxaan rajaynayaa inay cageed ku istaagi doonto kampanigana la balaari doono xaflada xafladaan ka waweyn ay qabsan doonto insha Allah waa u ducee doonaa Ilaahay ha barakeeyaan leenahay dhalinyarada kale oo han kalena waxaan leenahay insha Allah waxaan igu sugan tusaale wanaagsan hada billahi tawfiq salaamullaahi calaykum wa raxmatuhu ta'aala wa barakaatuh